beesha Habarnugal oo kamid ah beelaha deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa raaligelin ay beesha ku siiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudla oo Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beesha ayaa madaxweynaha iyo wasiirku waxa ay ka raaligeliyeen hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka ku matala beesha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Axiis Cismaan Gacal iyo macalin maxamed cismaan oo loo garan og yahay macalin basbaas oo ka mid ah dadka matala iyo madashan ayaa la hadlay warbaahinta waxa ayna sheegeen inay ka xun yihiin hadalkii ka soo yeeray xildhibaan sheekh yuusuf sheekh xasan macalin jeella qaamuus waxaana hadalkooda ay intaas ku sii dareen inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee loo magacaabay deegaanka biyacadde ee gobolka shabeellaha dhexe bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaaha mahadis kale intayna isku kayna keenay una ku caafimaad qabno waxaan halkan isugu kayna keen aan isugu nimiday dadku waa ehel waana walaal qof walbana waxay leedahay waa taqaanaa xalay warka soo yeeray xildhibaankeena sheekh yuusuf sheekh xasan macalin jeelle oo maaragtay xildhibaanka beesha Habarugaale ah ananka suuhinteyna iyo haddii bara deegaankeena waa la yaqaanaa qabiilada aan saamiga la qaadanona waxaan ku dhex leenahay waa naqaan walaalahayna heeraadan maxaa cadde biicadde markii la aasaasay iyo biriga inta ka dhexle uyuu kaa gudoomiyaha tuulada biicadda ahaa jiray markii koowaad waxaa la magacaabay ninka la yiraahdo Cabdu Sheekh waxaa ku xiga aabahay intii kadib heeday nasaasan ku xigeenka u haysanay dadkuna walaalkayow kin waa haysay waa kaa rabaa waa jira haddii damac dadka uu galo walaalka waxaad ku ogeyd waa la haybsadaa hod la leheed waa la haybsadaa tuulada biicadde maamulkan hadda la magacaabay waa cusub yahay la leeyahay waa magacaawnay gudoomiyaha tuulada waxaa ahay heeraadan gudoomiye ku xeynkana Habarugaale gudoomiyaha maaliyadani waxaa iska lahay Yabar Maxamed saddexdaas beelood aasaamiga saas ku kala qaadan jiray kulan kala leh maamul booba oo hadda haddii la yiraa waa la dhacalaleeh nin waxaa la yiri meesha waa laga sheega cidcid boobta male cidcid dhaxda male dadkan waa shirko deegaanka ka dhexeeyo dhalinyada ka dhexeyso way isla hadli karaan haddii gaf isku geystaan galiinka isku geeyaan waa dad xuuradood isku yeerto waa dad ehela waa dad qaraaba dagaal ilaahay naga koriyo wax lagu dagaalana ilaahay dhexdeena soo ma dhigo dadkaasna waa dad walaala maamulna sideeda xisaaba lagu kala qaataa xisaabkuna ma cusbeyn hore loo kala qaatay walaalayn heeraadan maxaa cadde kii hore meesha ugu matalay ay bedeleen gudoomiye kale inuu kusoo bedeleen unuguna waa aqbalna maamulka biicadda marka annanka haddaan nahay Habarugaale gudoomiye ku xigeenka tuulada biicadde oo siyaasada aan leena shalay markii la magacaabay oo meesha lagu magacaabay oo la keenay lagu ma soo wicin markii aad ka aragtay baraha bulshada ayaad ka daba hadashay ka horba lagaalama tashan hadda nin iska aamustay ku reys anay sidan qabo sababtoo anaga xildhibaana noo tahay waa ogtahay xildhibaanka la kuma qabno state-kan haddana ahna wasiirad haddana naqato waxna hadda aan ku hayno uma jeedo aniga kula hadlaya macalin ah siyaasi miihi macalin dugsiyaan ahay way ogtahay mana arag walaxaad hadda qabatayo biladkan waxaan joogaa muddo fog oo dhowr iyo labaatan sana walaxaad hadda qabatayo cad oon leeyahay walaalkaa haad wax qiri waxay bilow qabtaan islaan uma jeedo kaagi kama bedelina kaygan bedeshay ah hadda meesha ku jirto warkaagi xataa bedelkiisa bedel la'aantiisa horeediisa dibkiisa xataa kama wareysi qaab lagaalama tashan hore lagaalama tashan hadda lagaalama tashan inaad gadaal miidiyaha inaad ka hadasho tiraa waa la isdila amba waa arrimankaas haddaan laga waantoobin ma ku qurux badno nin wadaada oo odaya oo xildhibaana oo state-ka xildhibaanka ah oo adigu afkaaga ku sheegaysa inaad xildhibaanka ku metela aad tahay haddana inaad colaad aad huriso ma ku qurux badno annaga haddaan nahay beesha qaraabada oo Habarugaale qaraabadaas
كلاس أنا هذا أنا أعرقنه أمجنه. بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول الله بشبر قال ما قاعد داودي سبراهين عبد الله ليله نبضونك وأكون رأسنا هاي أنا كوه بشبر قال هذا الرجال هذا مدحوينه هنا وزير كان من وجودها ولا غلط دومي رجال هذا شريف سوريا حاش وربعين تشبه له جوهر.